وصباح كلا اوان سفر واحي ميل انك بحسنين سومالي لان سودال كيغا ساكا وحانكو تجيدونا بوري لدى انك الشيخ غران قوبها انك كوها دردوركا وجهادة دنك وقوي بريكا دعا مكالة الشيخ muqaalkani waxa uu muujinayaa khayraadka alle ku manaystay halkan iyo sidoo kale dhulka quruxda badan ee deegaankan sheekh aanka ku yahay boqolal dalxiis ayaa ayaa halkan sanad kasta u yimaada dalxiis iyo daasho daashood si ay waqtigooda firaaqada ugu qaataan wadul agaran oo ay buru hiskaareen durdurkuna uu yahay mid aan kooyin ku iyo jilaal waxa halkan ku yaala dhirta noocyadooda kala duwan gaar ahaan geedgaabka iyo sidoo kale geedweynta sida kuwa laga manaafacsado midhaha la cuno ee saytuunka iyo tamaandhada magaalada gudaheeda ayaan markan ka bilaabaynaa socdaal lugu oo waxaan ka tagi doonaa gaarigeen wadanay si dalxiiskaygu u noqdo mid aan si weyn uga bogano dhulkan cagaaran ee Alle nimcada ku manaystay ee khayraadka dabiiciga ahi ku duugan yahay masaafa aan ka yareen 30 daqiiqo ayaan socdaal lugu ku sii jirnay anagoo ka degayna buuraha sheekh una sii degayna dhulka godanta ee biyuhu durdurka ku yihiin waa dhul adag marka aad soconayso oo waxay inta badan aad kala kulmaysaa wadooyin cidhiidhiya oo ay dhirtu cidhifyada isla gaadhay halkani waa jid cidhiidhiya waana goobta koowaad ee loo sii marayo durdurka magaalada ama durdurka sheekh goob cidhiidhiya oo dhirtu aad iskugu dhowdahay sababtaana ah daadeg buura laga daadegayo si xagga hoose ee durdurka loo tago marka qaarkood ay suuragal tahay inaad khatar kala kulanto kuna dhacda halkan balse waxaas oo dhan waxaana ilowsiinayay bini'aadam qurxoon iyo sidoo kale khayraadka Alle halka ku manaystay oo aan daasho daashood ugu jirnay hawlina kuma yara hawlina ma dhawaa ma dhawaa waxaan sii soconayna kabiina wala baxna reer geysa waruma hayaana halkan kaba looma soo xidho kaba daacsa la soo xidha dad ibanayso laakiin sanagu nagu maanaan garanay buurkii gacmaan ku seenaa maadaama biyuhu la sii dhex qaaday inta buuraha lagu guda jiro soo socda inta halka ku sugnayn waxaa dariiqa soo maraya dalxiisayaalka kala yimid deegaano kala duwan sida magaalada burcay xarunta gobolka togeer iyo magaalada hargeysa halkan garabkii waxaa taagan abwaan da'yar soo dhow xagal ka timid saak waxaan ka nimid anagu saak waxaan ka nimid burco gobolkii togeer gobolkii raga dalxiis baa timid haa dalxiis baan haystaa maasha allah filadkii cagaarnaayo sheekh waanu dalxiis ku soo aadnay xagaad ka tini saak anu saak waxaan ka imid hargeysa afar tis waxaan ka soo baxnay adlis waxaan u timaadeen dalxiis ahaan baan unimid halka okay saak marka maxaa kugu yaa badnaa intaa halkaan imika joogtay horta waxay kugu yaa badnaa intaan jiray maana rag biyeynta meel ka soo bilaabmaan iska soconayo ama biyo roob ama biyo badeed mooyaana taaganay laakiin horoo maana rag dhulkan iyo biyaha sana socdo durdurradan
ولكن وكبي بودن وحلنتينو دا سي حميده سوقها ها ليش ما ننوقين وكمان انه هيسن وحي مالك روحه في السن يا هذا بل فكر وين باو دحاي حي الحين الله وسل على محمد ما انت واحد من بورتي الشيخ اما دردك الشيخ وامركي ولا سيده حسن كوي ما ضه هلكن لكن مرك نمعاد ادرسيني هوشا يا ماشا تركز كي على waxaan leenahay hadii dhaqaale la galiyo oo ganacsatadu dhaqaale ay galiyaan in dhaqaale laga soo saari karo dalxiisaha caalamka inoo iman kareen aad baad mahadsantiin dalxiisayaasha ka kala imanaya magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya ee Boorama, Berbera, Hargeysa, Burco taas aanad erigaabo kaliya kuma eka dadka halkan dalxiiska u imaada dadka reer Sheekh dhalinyaradooda iyo waayeelkooda iyaguna maalmaha firaaqada ee Jimcaha iyo Khamiista هي هلكن تركيز سوي ماذا؟ كذا دنيا ردن أو يو كسر كذي تبي مجال ذا الشيخ يعني حتى تسوق أنا حي. كل صور دوادة. دور دور الشيخ. أو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جاسو مالي كيبل. دقمة الشيخ.